markii hore intuu ishukaansanay ama guurkeenu uu cisbaa farxad ayuu isiin jiray wuu ii dhoolo caddeyn jiray magaaladu ii wadi jiray ninkii markii noloshiisa dhabta aan soo dhexgalo oo gurigiis imaadi farxad ma isiinooyo ma iqancinooyo ma igu faanooyo ma isoo wacooyo markuu shaqada aado maxaan sameeyaa guriga dhan waana cuno farxad la-aan anay ilmahale ku dhex jirno maana wiifta hooy jafitaan degdeg ah isku diyaarihe soo dhawaab oo la soco fiidiyooga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah asxaabta qaaliga oo nagu xiran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan idin salaamay dhammaan soomaaliya meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelkeena farxii tabakal family dhiirigelin sheekooyin jafitaan rotiin intaba kusoo dhawaada maanta yaala jafirbaahee maanawiiftooyinka qaarkood ilaahay u nimceeyey ee nimcada rabaan in lagu celceliyo iyo kuwa nimcada raadinaya intaba maanta he waa lasjafaa waana laysurgufaahe ha laysku dul qaato hana laysoo diyaariyo farxii waa farxidiini hadaba waa farxiyo fariido waxba idin dhibi mayse waxna idinka qaadi mayse wax unba idin sheegaysaa iyo waxa ay idinkaga waayay aragsan tahay hadaba soo dhawaada maanta maxaa idin wadaa asxaabta qaaliga gabar abaaye ah ayaa waxay tiri farxiyo aniga gurigeygii dhanba ayaan nacay waa dhibsanayaa gabadhaas dood badanaan dhex martay marka waxaan jeclaystay inaan sheekadeedina qayb idinkaga sheekeeyo karbaashna aa idin siiyo maxaa la dhahay gabdha nuucaasoo kaleeta ahne ee tahay waxyaabaha gabadhan ay sameysoo kale in ay ka digtoonaadaan hadduu ilaahay owlaad ku siiyey oo aaladan tahay faarax gafuur hataagaa sheegayhi iyo kuu qoslina sheegayhi biirkaaga lagu bagaateynaayo oo miiska laguu saaraayo kiridii lagaa dhiibayo korontadii lagaa dhiibayo biyihii lagaa dhiibayo biilkaaga iyo baatigaaga iyo gurigaaga oo kuu shiday yahay ma aragtay waxbaa iswaalin farxadna haraadinin war farxadda aa raadinaysa horta farxadda allaa bixiyee farxadda aa raadinaysad waa caruurta adiga aa haysatid guri caruur la-aan ah farxad ma taalo kubaan haysanina allah subxaanahu watacaala ha siiyo oo ha ku irsaaqo kubaa haystaan caruur oo ula wax ay siiyaan iyo waxay cunsiiyaan iyo waxay cabsiiyaan iyo meel ay seexiyaan intaba haddii adiga ilaahay kuu nimceeyey oo guri aada haysatid caruurtaada meel aa ku haysatid aa haysatid oo biilkaaga lagu siinaayo oo caruurtaada kiikaa xanuunsada caafimaadkooda diyaar laguu leeyahay farxadda aa raadinaysadoo kaa maqa maxay tahay farxadda kuwaan aala booboodey sidaaba kugu filanbo anigaan farxiya aan iska soo qabta marka aniga xitaa jafitaanka aan isku soo daro aniga hooyaan ahay hadda alxamdulilaah guri buuxdo caruur haysato ladan iska dhaqan ma ka fikiro alla maanta maxaa meel oo kugu wadaa waaye xaaji lacag muxuu magaalada kuu geyn waaye allah muxuu hadiyad khatar ah kugu keeni waaye war waxyaabaha social media lagu haaya gabdhow aqli haddaa isku sheeyeeshaan waa wax dhalanteed ah aniga markay ii kala kacdo xoogaha lacaga aan yeesho intaan baxaan suuqa tagaa kotan garaanoo dahaba aan soo gato aan ubax soo gato fiyoora soo gato faarax maqosle hadhow irida markoo kasoo galo aan u dhiibo tiktok sheeko aan ku arkaya camal faarax maqosle irida markoo kasoo galo aan u dhiibo waxaan le wariyaa fiidio baa kaa diyaarsan rabaaye hadiyada inaan adiga keenta iska dhig yaa yaa hadiyadii markaa anigii sii wixiiga anaa soo gatay lacagteydaan kusoo gatay aa ku dhiidide aa u dhiibo aan dhaho isii haddane oo fiidiyogaas idiin soo duubo dhalanteedka ah kaamerada gadaasheeda wax ku jiran aynan ogeyn idinka waxyaabahaas dartooda waan ka digaa mar walbo inaynan gurigiina u burburnin oo isqabataan gabdhow yaa haddii maanta aa lacag haysatoo faarax aa wadi soo bax bal weheli fiidiyo aan kugu kala kacsanaya ahaan soo duubanaya suuqa nigey dahab iyo hadiyada iyo waxa iyo waxa aniga rabaan soo gadanaahay xaaskayga u gada dheh ya marka gabar shaqaysata waa iyada qarash isgelinayso faarixeedana ilbax ka dhigayso marka ma aha naagtaasaa samaysay ana hal ii sameeyee hala igu soo degdega ma aha meeshaanaytay ma fahantay haddaa gabar shaqaysataa tahay faarax soo ilbixa baa suuqa u wado ee waxaa tirahdaa waxaasayta ii soo gad camal ma jirto yaa markaa soomaalida waxyaabaha qaar soomaali waxaa lahay far waaweyn leh wax loogu qoraa mooyaane far yariiriisa waxba looguma qoro sababtoo ee tahay waxay tahay gabdho yaryara gurigooda waxay u burburinayaan waxyaaba aan jirin iyo dhalanteed iyo been iyo faataadhugka ayay u burburinayaan war gabaray caruur ilaahay ma ku siiyey gabadha hadda saas idhahaysa farxad ma haysti guriga kuma qanacsani wuuba iga soo booda ninkaa inaan iska fura rabaa afar caruuray haysataaba laba wiil iyo laba gabdhooda guriga u joogaan yaa abooheelo wuu shaqo tagaa ima soo waco markuu baxo xabiibti seetaha ma fiicantaha ma soo dhaco gabadh dariskeena aanahay ma aragtay
ninkeeda dibadda jiro hadoo soo kaco salaad subax uu hadaa soo kuxu leeyahay shaqadan galu leeyahay shaqan ka soo buxu leeyahay waan siixan uu leeyahay wax walba u sheegaa aniga hadoo buxabo waa naba tagay mii soo dhaho maxaa iga dambeeyay mii soo dhaho kaas nin miyaa wallaahi nimanka meeshaan joogan waa lagu khasaaray kuwa banaanka ka fiican war kuwa banaanka ma ogtiin khasaarada lagu qabay iyo dhibaatooyinka lagu qabay iyo waxay tahay ninkaas hadda maqan oo ee sheegayso naagtiisa la socdo dabca naagtiisa cidlabaayo waa kabar haynaa wuxuu isleeyahay yay kaa cidloonin balse adi saaku kaa tegay haddee soomalakamood meesha imaanin uu kuu soo laabanayo oo gurigiisa usoo degdega usoo huyinaa wuxuu u kala haya asoo hurdada macaankeeda siira oo mataqaanaa oo intuu salaada subax masaa'id intuu aado soo dukado qabowga jiro kuu soo laabta seexana ee isdiyaarinayo baxaayo waa mas-uuliyadda dusha ka saaran yaa ee ma aha hiblaaye kaale u faan iyo xaliimo kaale kasoo faansii ma aha waqti adiga samaystay adiga soo farxadii ilmahaaga waqti samaystay yaa idiin diid inaad waqti samaysatiin yaa idiin diid inaad farxdiin yaa farxaddaada ka hor istaagi karo ma qof bini aadanaa farxadda haayo ma qof bini aadanaa farxaddaada ku siin karo kuma siin karo adiga farxad samayso adiga saarabtid yeel ana fiidio waa idiin soo sameeyey ciiddii waa ogeedeen ciiddii ilmahayga maysa bixin aniga meelna maanan aadin gurigaana ku dhex jirnay qabrik maxaa lahaa xabsi kor ka feedan camal mashaakil iyo barbaleena dhexda kaga jirnay haye alxamdulillah markaan nafisayna ilmahayga waan jeclaha inay farxaan oo waqti ay soo qaataan ababa aan sii abaay rakaa baan ku aruuriyey ilaahay nabadgelyada hanoo saa'idiye meelahay rabeenaa geeyey waana soo baashaalnay haddaaba kis haysatid oo jeebka horta maalintaa ilmahaas awoodaysa jeebka waa inay wax kugu jiraan oo meesha farta lagu fuuqdaba aa awoodaysa inaad geysid inaa iska wadid oo meesha intaa isdhex geysid ilmaha ficooda ay fiirsadaan hooyo wiifo waa la fuulay war lacag mu haayay fadhiiso hooyo geemkaasaa la galay lacag mu haayay fadhiiso hooyo boodboodkaa la fuulay ma haayay fadhiiso weji gabaxnimadaas looma baahno haddaad waxba haysanin gurigu ku madadaaliyo ku haay laakiin maalinta jeebkaa wax kuusoo galaan farxaddaada abaa adaa samaysan karo maxaa kuusoo haray guriga haddii qof kuu joogo oo aa ku caajistay oo aa rabtay inaad soo farxdidna adaa soo farxi kartid yaa intaa aada laheed meelaha lagu cabeeyey iyo meelaha sayti intaa fag dhahdidaan ku dhahay maasha allah bahal masaaj ehley maa soo samaystaan ku dhahay yaa hurdii waxaan ka bixi waaya firfircooni maasha allah yaa meelaha masaajkaa isku ogaada yaa ani naciima igu waanisa gabar walaashay ka nada joogto farxiyo masaajka tag farxiyo masaaj tag farxiyo toobin tag toobin meel eh marka ma soo arkin laakiinse masaajka xaruun cusub oo hadda xeriga laga jaray oo fiidioga aydin kaga soo diyaariyey oo maasha allah tabaarakalla soo dhaweynta gabadha maxaa ku dhaha astaxyadeedaan ka helay walow gabar oo wadamo kale ka imaado ajaanib ah ee tahay sida lagu ixtiraamayo sida wax lagugu qabanayo gabadha filisa waxaan dhahay filisa adna masaajka masaaj waxay tahay hadda maba loo sameyn karin iyada laakiin waxay tiri waa ka ooyay tiri hadda ka hor mabari mabalay ma qashin karo aniga ma iga sadaqaysay intal ii masaajeynayo waa hurdaayay gooray dhamaystii goor kale kala gara waayebo kaa jirkaygaaba u baahnaayo umalaynaa marka waqti abaay adiga samayso masaajkaaga intaa tagtidoo xamaamkaaga xitaa intaa gashidoo jirka dhan lagu soo dhaqo gabar leebaa mogtahay gabar gabar la isku diyeyna jirka dhan afaarteshinkana waa la isku qaryaayaama laiska feedo waa lagu daboola yaa isa soo dhaqdidoo maxaa lahay madaxaaga habeysatidoo cidiyahaaga habeysatidoo adiga dhan jabiiba iska soo dhigtidoo xamaamka markaa kasoo baxday kabacdi masaajkaaga aa gashidoo laguu soo masaajeeyo dharkaaga dhaca aa isku soo siisid kafarteeriyada uu qatarsanoo meesha ku taalo aa fariisatid xabadoo saaxiibta ah ha kula socoto ama asi ha kula socdo asaga ila meesha seeloonka masoo galaayey yaa fadhiisatiin macmacaanka markaas aa jeceshaa ama kafeega aa jeceshaa ama waxa markaas jooskaaga oo adiga aa ka heshid qac kasoo siisid yaa adoo firesh ee gurigaaga imo markaas ba haddaa haysatid ilmaha cid kaa celiso kuu haysa haddaa haysatid waayaa oo xaajiga guriga jooga u oga tegi kartid ani hadda markaa baxaya xaajigaa guriga joogay hooyada haddee joogtana maxaanba ahaybo dibi foofa weel uma xirno oo maasha allah hooyadayaa ilmaha oga tagtaa markaasiti oo aniga dadka badanaa baxa xitaa ma ihi dadka aroosyada jecelne afraad sac taagnaadaan ma ihi afraad sac dadka banaanka fariisto geedaha hoostooda inay fariistaan jecel ma ihi alxamdulilah sababta gurigaaba shaqo ii taalaabo banaan intaa fadhi lahaa waxaa laga yaabaa gabdhaha banaanka fariista bal u fiirsada banaanka intay fadhiyaan waxaa laga yaabaa ilmihii inay dayacan yihiin digsida dabka saaran oo gubto ama inta wax la karsado oo banaanka la fariista alaabta wasaqda ahaa tixsiga jikada ee ku baashaalayaan ilmihii ay say doonaan gurigi ay ka yeelayaan maya alxamdulilah aniga iyo gabdho badan oo ilamid ahbo aniga waxaan jeclahay haddii aanan jiifin horta meelaha nasab ka ahayn aa jirta aniga meeshay hurday u qabato waa seexana asxaabta qaaliga ah baahi hadday qabatana badarka waa isku haaqa maxaa kaloo kuu soo haray laakiinse
إن أي ألعاب إيجا كلا دات سناتو غرغي إيجا وساق أحادو إس دحيالو إلمه إيجا إس دحيا سنيلان مجعلي فرحاد لغوش إيجا عمرك محيطاي شان تاد وقت هدا دوكتيت أو إله سبحانه وتعالى سكو حرتيت أو إله أبريديت يا غرغي إيجا لحدا أو حرتيت إله وفكا مسوليد كوسا رايوك أو كوسو شقينا يو بريس كاغي إباتي كاغي أساق دوش لغا ساري الحمد لله آتي هذا ما هنا هبلاي هديدا لو كان إي مكين ناني مركة هوري وإلا فرح جير هاو لو فرح جير مركة هوري سببتا قوسكا قوسيسكا دان انتي إلهي أنم إيمو يعني ما لنتاني كبرتيت سو حياتي حبيبي كولي هاي سنتك أخرى يقولك لسلجو وصدر قولي حدكتا هادي إن هجبين عنوك مفو ماشي إما هذا مسؤوليات كلا ماشي تميد أبا أدوا مشغولة عنو قاقا وكو مشغولة وحان ربتا كل كورين تمي عمركا يا أبو هيلو مسؤوليات كلا دوش كصفير طو نولا قلتو أو حسيرا أدنا أو نولا شغورك لغو سيد برو سيرا أدنا مركا أدوا إيقا كبرا دا أحان أقد الشالة مركا عالوش أدنا إفارقو إيه هذا عنو من قرقو أوس جوغنو ماشو أد آل آدي كرتهبين كي دوقنو ميل هبلا ما أنت كسوك شحابين أسكراعي جرتي هاد عنوك ما أنت جيد دا راعي ما يا عنوك مكربي أنا إنو ميل إيه ودن مربي قرق مكو إما ذا قصرنو ها إلا فرحيارنو ها إيش كينو مكو إما سريتو أنتو كرو موبيل كسل العوا موبيل كاسو أفراد سعو كل جيها موبيل قاسو أفراد سعلا جيفا إيه مركا قوري قلنا قفور دايو اسكاليقايا وقت إيه مسيح جانس إيه مهايو أبا معاني أذا بمانت أنا إلما كدب قدوما إيه كدب أرديسي قصل لغو قصل إيه لغو قصل محو كوسو بوحينا محو سقو ترايا قفور لتاق أمآن لتاقين محو مانت كوسو كورنايا وناك إيه حشمت يا إيه وحا إذن كان حيسو قان عدا أسو قان عسنتين قان عسنان ما أنت أنا موبيل وهيست موبيل كيس حاجة قال أنا نبى هذا مر شقينا جنين شق هذا إيه طهاي هذا اللي ما كان وضع شقي وهاي ذا وضع شقي أما يلاك شقي جروبية اللي هنا وح لغلاس عنا إيميل هذا إيه وحاس إيه حاب كده بقى يجي موبيل كوالد كوباد وأخو والنيس موبيل كيس واي يا أنت في ريا دبي دع الأفيرنا هان قصة هذا ترى هذا بقى هذا اللي كوال نسيت يا حب الضمان ويفتقها جرت واه ورأس جا حرير كلا لحيين ما أنت أدل جوجور سدا معرور أدش ذي ماش الصورة هي وحيلا ذا بريا هي بلو كان كاسه ها ماش يبرق صوت حي أسنو حلي حب ذا واه ركسي واي واي ما قاعد أنتو بدش تو وعهو قرنا محلها فارح بلو يو حسن حوح يو محلها عثمان أرداية يو ما ناقلة ونمر الجوجو بدلو يا مفهنتي مركب حاوي هاسك دب والد هاس كركرين هاس جفن نولوش شرون تاح قرقاقا دحديسة كجرتو وحيتها واتن اذي عرورتها اذي كان حيسو اسي صبحي مركو قراع دو بحو قرقيس او قطغ شاقو جرا هادو اماد ابا حشمدا كالمدنتينو عرورتها سا خوي ابا اتهين سو دوي عمتديسة اقول كيس نظيفة او هاد دمير ما احي انيقا اسو ليه دونتين وقتي والس لقاتها ولابدي اسكو قنحسن اسكو فرحسن is dabeecada qaano waqti way isla qaataan dadka qaar ayuu qoslaayeen waagu u bariya marka qaar waxa talaala berisa lagu shaqtagaala berisa canjeerada waxa ilmaha ugu duba waa dadkii isfahmo isku xidid deesto ma fahanteen marka adoo cusub oo hal sano iyo laba sano iyo saddex sano joogtay afar sano gurigaaga hadana iskaga burburinay farxad aan raadinaya farxad kale aan raadina meesha farxad iga jirta raadina ilmaha hadda daadi sidoo ka tagtid farxad aanin cadaan ah karaadis ama meel kale ah karaadisid maso helaysa abaayo runta aan ku sheegay ama habareere ama eedo ama ayeeyo ama abootoy ya maso helaysid farxada adiga sameeyso gurigaaga ka dhax sameeyso gabar hadii shaqada gurigeedana ka adag nadaafadeeda ka adag hadaadaba banaanka ka soo shaqeynaynin maalinta aa istiraahad alle ilaahay maanta banaanka u bax adii ilmahaagu waa bixi kartiin ya qaasatan gabdhaha hadda xamar joogo ee iskoolaadka waa la soo fasaxay laba bilood oo fasaxa la soo galay maasha Allah waa baashaari kartiin maalintii jeebka kasto aa ku aragtay ilmaha waa la soo farxi kartaa ya dibi xirga goosta iska dhigi kartaa ma fahantay marka ma aha inaa cabursan tahay oo kaliya aad farxad haysanin masaaj soo sameeyo wallahi bilaa meedi hada tagtiin aan ku dhahay kaal iska arag masaajka soo sameesta ya ilaana mar dhaw saarna waan arki doontiin ilaanka gududkan jecla aniga oo dalmadiga lagu daraayay waxa waa adiga leh waqti isgeli gurigaaga mar ka shaqeyso mar adis shaqale ma wada
نين هدوس كريبنا على أبوه إسكاجة تقنو وحاوة هدوس قيمين إنو كو قسل إن إسكاجة تق أبا دانا ليه ده هاي دان تا ليه ده وحيت هاي إلمي يري يرا كو جوغان ماشا إلمها معانتي ناك تلفور إلمي نوالا فور بان ميدي شيغا إي معانتو فارح كو فوري إلمي سنوا أو فوري أما دادي أما لكو فولا دعو كرسو هوي كرتل هو لحدي حيرتا نقو إيه فرحي محاك شقيا فرحي محاك بسنكرا محا أنيغ ما أنتك شقينا نينكو أسكو حماني إلمهي نوال إيدا دي أما ليغا ليدا إلمها مقاجة وديلا مقرو غريركيغا دلسار قوهانا وحال إليه غريركيغاني أرد إلمها نايا إدودو أوغي إدودو دا أوغي إلمهي سيلا عان قلبقا نينكي سان قبلها قار واسح ميلك شقيستان هرتما لها إن هديس قبل هوري أقون أولهين oo shahaadooyinkii baad lagu ma shaqeysan karo waa aragteen wiilal badan oo ilaa iyo baajeestaan oo aanan shaqeysno mootobajaj wadaana jiraan oo waalidkooda dhayn hada shaqo weeso tahriibkiina kasoo laabtay bal mootadan ma dhowe noloshaadu ku dibiro inta xaas loo kiis loo guuriyo la dhaho noloshaadu ku dibiro bad ii buux waa xamar way buuxaan baa mid ii sheegay xamar kaliim ahna meel kasto gobolada ah waa wada jooga dhalinyaro saas ah ma fahantay hada hooyo tahay maanta aadan aqoon lahayn oo wax caqabadid aadan aqoonin maanta lagu dhaho cunugeega hadda iridas kala digtid ku shirin aan ku siinayna malaha dibkeeda ayay leedahay dibkeeda ayay leedahay intee la aadi mala dabarsane xiriiq xooti ma aan nolosha ku gubey waa maya marka ilaahay gabdhaha qaar ee dhamaanteena be irsaaqada waas xanooga dhigo ilaahay waxna dhibana ma tusiyo ilaahay hooyo walbo dhibaateysa mashaakilka ka qaado hooyo walbo ooyneysa dhibaata ka oosiisay ilaahay ooyinteeda waxay ku farxadaha ugu bedelo hooyo walbo ilmo lagu dayacay ilmiheeda alaha la koriyo nimanka soomaaliyeedna ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha waafajiyo xaqa xaqa ha tuso xaaska hadday furaan xataa caruurta xaq ayay leeyihiin weli waa caruurtoodii shalay markaa biileysay oo la ordayso hooyadood markay haysatay maanta haddii hooyada masaakiinta heed la furay ilmihii intay la aaday ma la toogsanay ma jirkeeda u iibinaysaa ma maxaa dhibaato ma u maraysaa hadduu ilaahay wax ku siiyey ilmahaaga ku biila xaaskaaga gabadha aa furtay ku biil ilmaha marka walaalaha qaaliga ah dhibaatooyin badan way iska jiraan laakiinse gabdhow inta aan nimcada haysatiin inta aan nimcada haysatiin warkaa meel iga qora inta aan nimcada haysatiin yaa hooyada ooyneysaa ka fiican tihiin inta nimcada aa haysatiin oo aa leedihiin muxuu oo sariita mobeel ula jiifaa oo gurigaagana wax ka maqan aysan jirinoo biilkaagii wax walba faati ay ku yihiinoo lagu soo bagaateenayo ogaada nimca inaa ku jirtiin war meeqo hooya ooyneyso ilmo lagu dayacay war meeqo hooya ooyneyso meel nolosha ay ka bilaabaan ay la yihiin war meeqo hooya ooyneyso noloshooda la daalaa dhaceyso oo dhibaatooyin badan ku qabaan caruurta lagu furay oo cidka daba imaanaysa cid sheeganaysa toona aysan jirin ninkii furanaa kale intuu aroosa meelahaas uu kula boodboodaayo yaa marka gabdhaha yaryarow hadda soo baxaayo wuxuu ilaahay idin siiyey alxamdulilah intaa dhahdiin social media beenta ka socota dhegaha aa ka furaystaan fiidiyoga in anfacana ka fiirsataan oo asleediin maanta wax unbaa ka faa'iideysaa fiirsatiin waxyaabaha kalena indhaha ka xirta yaa ee aniga maxaa ladhahay kiimaan joogaa hotel oo abeen walba xafladna wrigaa markaa dah u dooda aan leeyahay bil walba daha xiraaya daha waa ogtihiin hadda mee intuu iska xiran yahay waa ogtihiin waa bedelaya markuu wasaqoobo kuwii ii yaalaana ku bedelaya insha allah marka haddii ka war maanta dhan aan dhaho daahaan bedelayaa ee khaasatan anoo kale hadda markaa fiidiyo soo samaysanayo oo rotiin iyo waxaas waxaa rabaa fiidiyoyo qurux badan oo ii gadmaayo inaan soo sameeyo kale maasha allah tabaarakallah wax nadiif ah nadaafada ku dadaala wax nadiif ahaan la imaanaa laakiin maanta dhan haddaa idin ah ka waran ma sariita inta ujeedinaa jiifkan bilaan haystay waa bedelayaa jiif kala dhiganayaa ee daahyadan bilaan haystay waa bedelayaa daahyo cusubaa suuqa kasoo gadaayaa waxaada tabartaada ehen maanta dhan aa la degdegleysid maya adoo waxna bulshada rabti inaa usoo gudbisid waxaagana dhaqaalaysanaysid nidaam isharaf waa inaa meesha ku joogtaa tan kale gabdhaha gabdho waxaa jiraan wallaahi oo bilaah oo talaa inaana been idiin sheegaynine gabdhaha guryaha ku faano social media ku jiro ka guri qurux badan oo guryahooda qasiriyaal a moodid oo noloshoodana maasha allah ay og tahay ayaa jiraan oo wuxuuda dhanna gacanta ku haystaanoo dhab aa tahay haddaa hooye tukaanley aa tahay oo tukaan a leedaho noloshaada si kale u dabaran kartidne maasha allah laakiinse gabdhow aqli isku yeela lacagta dah aa gelin laheed maanta dhan shay guriga usoo gad aa gelin laheed maanta dhan aan wax un ku sameyn laheed abaa hal dhig haddaa ku gadatid beri kamaalin meelay kuusoo baxee faraanta haddaa ku gadatid beri kamaalin meelo kuusoo baxaa ayuuta ku gala meel dhigo yaa waxaaga aruurso beri kamaalina u baxsane wax walba iska dhici karaan naftaan lasma siinin
qof hormar labada qof oo isla nool cid ogma laha marka ina isku tashatid ya lugna gurigaaga ku joogto nolol banaanka ay ku taalo ma aha ina gurigaaga xumaata u soo goynaysid lugta banaanka ku taalo waa lugta dhaqaalaha wax aruurinta ee maxaa la hayaa wax isku dabaridka isdabarka lugtaas waa lugta banaanka ku taalo dad aan qalad u fahmaan oo lug guriga kugu jirto lugna banaanka kugu taalo ninkaaga waxaa waa gees kala joog geesna ka tag ma aha saas lugta banaanka kugu taalo lagugu sheegayo waa lugta adiga hormarkaaga hooyooyinka jecel inay wax bartaan ayagoo caruur heysta wax way baran karaan oo wax walba onlineka lagu bartaa hadda waqtiga samaysanaysa jimcaha iyo khamiis oo kaletan waa baran kartaa yaa haddaa rabtid ganacsi ganacsiga adiga aad jeceshahay gurigaaga ka dhex bilaabi kartaa social media waxa laha tiktok aa jiro snaba jiro wax walba aa ku xayeysiisane waxaaga waa kaasa ha isciilin ha isciil kaambinin ilmahaaga uqdad ha gelinin ilmahaaga aabala-aan ha korinin farxad ma isii dartiisa gurigaaga ha iskaga burburinin hadiyad ma ii keena darteeda gurigaaga ha u burburinin maxaa la dhahay ima ammaano gurigaaga ha u burburinin adi is ammaan abaan farxi ya runay riyaaday maxaad rabtaa maxaan ku raadiyaa ood ku raali tahay adduun israac siisan iyo raaxa iyo adduun adi is ammaan abaa ina is ammaanta maxaa ku diida adi yaa haddaad tiraaga in qof le ammaanka suga ama afkaaga makaaga horeysa aba adi is ammaan yaa mar salmo buraanbur u tiri mar safo buraanbur u tiri mar suweelo buraanbur u tiri ya mar sikri buraanbur u tiri mar sibir buraanbur u tiri mar adi isku tiri isku tuuraan ku dhahayno yaa maxaa ku daaray marka miyi ammaanooy iyo mii jeclo iyo mii ugu faraxsani iyo hebelow jeceylka abaa kii banaanka le baa guriga markii lasoo galo nolosha dhabta ah jeceylka runta ah ilmaha iyo qoyska waa kaasaa kaasaa jecel ah jeceylka ilmahaga siisaa jecel eh jeceyl faaraxa ka sugta jecel ma aha yaa qanacsanaan misku qanacsan tihiin misku kalsoon tihiin qalaas jeceylka la quudhima ma laha ma lagu biilaa naayaa biil kelii maamaama dhaqan noqdo dadaasoo dhihi doono naayaa ma biil iyo maxaa la dhahayay inaa guriga dameer camal aa ka shaqaysid maa dhaqan noqoto labada qofood waa inay isla qoslaane isku farxaane isla boodboodaanaysa dhaqan wuu noqdaa baa haddaa adi ka dhigatay dhaqan wuu noqona haddaad ka dhigan dhaqan ma noqonaayo yaa gurigaaga haddaa ka shaqaysatid waa dhaqankaaga haddaa ilmahaaga waqti gelisid waa dhaqankaaga haddaa naftaada waqti gelisid waa dhaqankaaga haddaa aa waxa isku afgarataan labadiina aa samaysiin waa dhaqankiina ee isxasiliya isdejiya maana wiiftooy sida ma ah reer maana iisho sida isku dhaama yaa sida isku dhaama ee gurigiina dhaqda yaa hambali ayaan leeyahay horta gabar walaashay ahoo nimca la dhaho yaa 28 sano guuradii arooskeeda ayay u dabaaldegaysay maalin dhaweed gabar social media isticmaasha ma aha laakiinse alxamdulilah 28 sano ayaa la qabaa 10 caruur ah ayay haysataa ilaahay ha u daayo ilaahay ha u barakeeyo waxaa waaye nolosha wixii tiri step by step waaye farxadda hadda ay ku jirta iyo reereenta maasha allah tabaarakallah kooxda intay koreenay qaarkood jaamacada ay dhiganooyaan qaarkoodna hadda kuwii ugu yaryaraa 8k fariisteen imtixaanka 8k ah oo dugsiga dhexa ayay ka baxeen kuwii u yaryaraa ya yaraanta istaqfurullah yaraanta waxaa waaye dugsi dhexe masaxsaniyu ahaa dugsi dhexe waa mid uu yaroo yaraanteeda ah ya yaa faaraxa qabo maasha allah tabaarakallah nolol kala duwana lasoo maray isku gafuurtaaga lasoo maray dagaalaa lasoo maray in 200 kala dagaal lasoo maray noloshayda waxay tiri intaa caroodana reerkayga ma tegin cid dariskayga aan wax gurigayga ka dhaxaa maysa maqlin ciddiisana naguma soo bixin ciddeenana kuma bixin hadda ilmihii markay garbahooda lasoo wada ekaadeenne maasha allah tabaarakallah waa hooyay aabba adduunka iskugu jecel oo wuxuu leeyahay nimco gurigaan ku dhisnaa nimca gurigaan intaan usoo samirtay nimcaasaan wax yeeli jirtay ani intaan mararka qaar lacagta keeno war intay idhahdaa xanaaqan guriga dhan ka tegi jiray aa naag camal la isoo baryi jiray weligaa inta lagaa caroodo lagaa tagay ma dhahday aboobo waa ku baryaha bal guriga usoo raabay iskaraala ahaw haddaa kaa xanaajiyay imow nimca naagta saas dhahday waa gabarabahe marka waxaabaa adduunkan laba qof oo toosan ma ishesho laba qof oo 100% ah ma ishesho guriga laasin qof ayuu ku dhisaya sabirkiisa marka hal isku sabro hal isdejiyo nolosha dhabta ah oo realityga ah oo aa ahayn dhalanteedka waa midda gurigaaga taalo caruurtaadii adiga iisaygaaga idinka dhexeyso
معها إن لو علم إهدين لبنا ولا سلقة بمهدين إن بن آدم كواس كدعة والس خلافة وإن لقى صلاة مكرة قف بقف كو قل دينها وإنه رال هاو إيه أنا قلت كسمي إن أسلي كرتين إن عروت سلوك كرسين كرتين وكلا إلهي إن عروتي نحن لكوريو إلهي سبحانه وتعالى عمري عفما دا عروت كورسنو الله نسيو إلهي إلمها إلكوري إيسو دعية أيام هرا إذن لهاي أيا سيقل دل إيو وفصيري ها دو أدا سانك قرتي كومنتي وأرك كرتين أو فلوغي إيه دو أدا سانك قرتي قبلها إن أو نيكي أوفر أم أوكتغي ها هوي والب إلهي إلمي دا هلكوريو ما أنت هوي كفر حد بدل ما جرت الميد انت قرصتي ما شاء الله تبارك الله الميد ودا قربي هدا الله وخا لا بريا المها انو فرحد وانا الله كو كوريو الله وخا لا بريا المها انو سغان كلو بني ادم او سبدين ويرشاد غور مكي غاران غور حلال سوجد ودا وداكسن انو الله كو توسيو قبدها غن سيدو كلي موياني وانو لا كري لو منوشتو هويا تهي والو سو كوري انتنا لو سو كيسيه إله عمرجان كسيه عرور هذا دعاء هبك بقينا فيديو غو ديرادة وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.